wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo si toos idinka soo gudbinayno studio-deena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Wareysigan kooban daawadayaal ee ku soo fool leh ayaa waxaanu ku wareysan doonaa oo maanta marti nooga studio-deena magaalada Minneapolis. ninka lagu magacaabo Dan Samuels oo garabkayga midig fadhiya oo u ordaya Congress-ka wadankan Mareykanka gaar ahaan xaafadda ama degmada lagu magacaabo degmada shanaad ee gobolkan Minnesota. Waxaan weydiin doonaa su'aalo ku saabsan waxyaabaha uu doonayo inuu qabto hase yeeshee marka hore su'aalahaasi waxaan ku weydiin doonaa af Soomaali anagoo doonayna inay dadku si fiican u fahmaan su'aalahaasi. Aan ku soo dhaweeyo Dan Samuels studio-han ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Dan Samuels, welcome to Somali American TV. Thank you. Great to be here. Su'aasha ugu horeysa ee Dan aan weydiinaya waxa weeye maxaa kugu kalifay in aad tartanto? Well, I am interested in serving the people of the 5th District. waxaan jecelahay ama aan xiiseeyaa inaan u adeego dadka degan xaafadda shanaad anigoo aaminsan xiriirka u dhaxeeya iyaga iyo hogaamiyayaasha inaanu ahayn mid wanaagsan taasoo aan tusaalaha ugu weyn u soo qaadanayo in la rabo in la kala diro booliska magaalada Minneapolis taasi oo waliba aan oranayo dadka ka shaqeynaya waxa kamid ah dadka aan la tartamayo sida Ilhaan Cumar oo kamid ah dadka dalbanaya kala dirista booliska xaqiiqdii markii uu Barack Obama uu weedhaasi ku tilmaamay mid abuuraysa khilaaf ama dhibaato hor leh runtii waxa ay tiri maahan ee waa codsi siyaasadeed sidoo kale waxa ay ka soo horjeesatay inay taageerto waxyaabo badan oo aan bulshadu jeclayn tusaale ahaan qaarkood anigoo u soo qaadanaya in ay joojisay codayntii dhaqangelinta sharciga kaabayaasha oo 8 milyan oo dollarka Mareykanka ah ay dawladdu ugu tala gashay in lagu taakuleeyo gobolka Minnesota taasi oo ah in loo isticmaalo shaqooyinka shaqaalaha dhismayaasha iyo horumarinta ganacsiga waxa ay kamid ahayd 6 qof oo xisbiga dimuqraadiga ka tirsan oo arintaasi ka soo horjeestay waxa ay ka soo horjeesatay cunaqabateyntii saliidda ee Russia waxa ay ka soo horjeesatay horumarinta ammaanka ee wixii ka dambeeyay January 6deedii dabcan taasoo booliska si lahayd fursado ay ku horumarin karaan ammaanka oo wax laga qaban lahaa xaaladda haddan ay marayso amni darrada waxaan ognahay in dilalkii ay sii badanayaan gaar ahaan xaafadayda waqooyiga iyo koonfurta Minneapolis oo sidoo kale ah xaafadda ay Soomaalidu degto waxaan ognahay oo kale in muddooyinkii u dambeeyay ay sii badanaysay in baabuurta la xado anigoo ka warhayay masaajidka Abu Bakar ay kamid ahayd meelihii baabuurta ugu badan laga qaatay dabcan waan ognahay in meelo badan ay ka xaaladan oo kale laakiin haddana waxa ceeb ah inaan haysano hogaamiyayaal ka shaqeynaya in booliska la kala diro Ilhaan Cumar mar walba waxa ay u taagan tahay kala dirida booliska inagoo ka warhayna baahida loo qabo amniga runtii waxa iyada ahmiyadda koobaad u ah aniga marnaba ima aha ahmiyadda koobaad sidaa daraadeed waxaan u aadayaa waxa ay tahay anigu waxaan ogahay ama aan xiriir qoto dheer la leeyahay bulshada ku dhaqan waqooyiga iyo koonfurta Minneapolis iyo guud ahaanba gobolka Minnesota 3 jeer ayaan u tartamay golaha deegaanka hal mar waxa aan ku guuleystay in aan ka mid noqdo guddiga iskuulada Minneapolis Talk to them and gather their opinions and feelings in a notebook that they would write to the city messages to the city council. meel alla iyo meesha dhibaato ka dhacdo waxaan dhigan doonaa miis iyo kursi iyo sidoo kale board uu ku qoran yahay miiska xafiiska wareega sida daraadeed waxaan ku sheegayaa inaan si qoto dheer ugu xiranahay bulshada kaliya uma aadayo Washington inaan noqdo caan yaa kugu dhaliyay hanaankaaga ama ololaha siyaasadeed? Yeah, well, I've never run for office. weligay uma tartamin xafiis dawladeed anigoo isleh muhiim ayay ku tahay inaad is sharaxdo balse inta badan dadka ayaa iga codsan jiray inaan is sharaxo dariskayga ayaa iga codsaday inaan u tartamo golaha deegaanka
kadib markaan dhowr jeer aan dhexdayada xallinay dhibaatooyin dariska la soo gudboonaaday xoogaa baan ka wada hadalnay waanan go'aansaday inaan is-sharaxo person to do that. And so I thought about it for a while and then decided. waayahay su-aasha saddexaad waxa weeye maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale maxayse tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad u qaban doonto gobolkan Minnesota? Yes, I am driven by the opinion of the community. waxaan ahay shakhsi ay hogaaminayso fikradda iyo talooyinka bulshadiisu xanuunka ay bulshadu dareemayso hadday tahay dilalka oo dadka ugu badan ee wajaha ay tahay Soomaalida dadka madowga ah iyo dadka runtii laga tiro badan yahay iyo ganacsatada yaryar iyo guud ahaanba dad badan oo ku nool magaalada qof kasta wuxuu ka cabsi qabaa dilalka joogtada ah qof kasta wuxuu dareemayaa in aanu haysan qof la dareemaya xanuunkooda laakiin anigu saan dareemi karaa waa xanuunka ay dareemayaan mid la mid ah waxaana rabaa inaan wajaho sidii aan uga hortegi lahaa dembiyadaasi anigoo kaashanaya maayarada magaalooyinka sidoo kale arrimaha iyaguna ay Soomaalida iyo bulshada ee gobolkan ku dhaqan ama degan inta badan ay u baahan yihiin ayaa waxa ay tahay inay helaan guryo iyada oo ay sababtu tahay qiimaha oo aad u sareeya guryaha iyo farqiga u dhaxeeya dhaqaalahooda ama lacagta soo gasha oo kiradu ay tahay mid aad uga badan waxaan aqalka cad kala hadli doonaa sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinkaasi iyo kuwa la mid ah sidoo kale arrimaha dib u dejinta ee loo yaqaan immigrationka dabcan anigu waxa aan imid Mareykanka 1970kii waxaanan u leeyahay aqoon fara badan anigoo xilligaasi ahaa qaxooti 5 sano oo ugu horeysayna waxaan ku shaqeynayay sifo sharci darro ah inta badan waxaan ka cabsan jiray booliska inay xiraan waxaan dareemi karaa xarunka arintaasi ay leedahay waxaan dareemi karaa xarunka ay leedahay in aad raadiso green card iyo in aad hesho sharciga dhalashada wadanka Mareykanka waxaan dareemi karaa culayska ay leedahay in lacag loo diro adigoo dhaqaalaha ku soo galaya uu yar yahay dadkii iyo dalkii aad ka soo tagtay halka dadka qeyrka ah ee wadankan jooga ama aad ugu timid ay ka fikirayaan sidii ay ku iibsan lahaayeen baabuur ama ay ku dhisan lahaayeen guryo dabcan waan ogahay in qof kasta oo bulshada ka mid ah oo ka yimid Afrika ama jaaliyadaha kale ee wadankan magaalada ku soo galay in ay caawiyaan walaaladood asxaabtooda hooyadood aabahood iyo cid kasta oo u baahan si ay noloshu ugu fududaato dadka ku nool ee wadamadii ay ka yimaadeen markaan joogay boorka sare ee iskuulada Minneapolis waxyaabo badan ayaan kala shaqeeyay bulshada anigoo oo ku helay khibrad badan weligeyna waxaan ku dhex noolaa meelaha ugu badan ee ay dhibaatooyinku ka dhacaan waxa iga go'an in aan weli ku sii noolaado halkaasi si aan wax uga qabto dhibaatooyinka ka jira isla markaana aan ugu guuleysano in aan helno waxa uu qof walba hiigsanayo oo ah meel nabdoon oo barwaaqaysan serving the people who need me most. Okay. Waxaa jira Soomaali fara badan oo ku nool gobolkan Minnesota. Si gaar ah jaaliyada Soomaalida maxaad u ballan qaadaysaa? Yeah, I'm going to continue to have close relationships with waxaan ballan qaadayaa in aan joogteeyo xiriirka dhow ee bulshada Soomaalida ee markii horena aan kula soo shaqeeyay runtii waa bulsho waxtar leh isla markaana si xawli ah oo tayo leh ku koraysa xoog baan isku naqaan anigoo aad ugu xidhnaa markasta isla markaana si fiican u bartay markii aan u tartamayay maayarka waxaa jira oo kale inaan xidhiidh la leeyahay madaxda ama qaar ka mid ah hogaamiyayaasha bulshada Soomaalida ee qaybaheeda kala duwan waxay iga heli doonaan adeega ay u baahan yihiin oo ay u qalmaan sharciyan taasoo ay ka mid tahay in ay taleefankayga heli karaan marka ay i baahdaan iyadoo inta badan nolosha waxa aan la soo shaqeeyay
shirkadaha isgaarsiinta qaarkood waxaanan garan karaa qiimaha ay leedahay in uu qofku helo adeeg fiican oo tayo leh. haddaad siyaasi noqoto micnaheedu ma ahan inaad ka dhex baxdo bulshada. waxaa laga rabaa inaad sidii aad ahayd sii lebin laabto. ma ahan micnaheedu afka ka dheh oo shaqooyinka kale ee dhinacaaga ka raaco, balse waxaa la rabaa inaad ka dhigato qorshahaaga koowaad ee howlgalkeena. Okay, adigoo ka faa'iideysanaya fursadan maxaad ka codsanaysaa jaaliyadda Soomaalida? Well, I need the votes. waxaan u baahanahay in la codeeyo. August 9keeda waa doorasho. ma aha November kaliya, balse August 9keeda waa maalinta ay bilaamayso fursadda aad ku codeyn karto. waa maalinta aad nasiib u yeelanayso inaad bedesho Ilhaan Cumar oo aan wax u qaban bulshadii dooratay. November 9keedu waa goor dambe ee ha sugin. ii codeeya August 9keeda. booqo website-kayga www.downsamuels.com adigoo ka heli doona macluumaad dheeraad ah, sidoo kalena lagugu soo diri doono warqadda codeyntaada. sidoo kale waxa aan rabaa in had dhaqaale igu caawisaan qof walba wixii awoodo, hadday tahay $5 ama haddii ay tahay 5,000 waa isku kaymid. waxaan rabaa caawintaada dhaqaale. waxaan rabaa inaan isku xidhnaano. dib uma arko haddii aad ii codeyso iyo haddii qofka iga soo horjeeda aad u codeyso. waxa iga go'an in aad iga heshaan waxqabadka ugu fiican ee sharcigu idin banaynayo. qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo ii codeeyay iyo qof kasta oo aan ii codeyn. I am your public servant. Thank you so much, Mr. Dan Samuel. وهاك داود أنتاسي أيان كسو جبجبيننا ورئيسكاسي عن ليالنا Dan Samuels أو إسقاء نين أردية US Congress كا دقمة شناد قبل كان مينيسوتا. سيدا وشجع بيشا سجال كده أي عضو كان بلابدونا وحنا وديك عصنية إن عاد مركزي وعديسان يسوي عقبت كيسة مر لبعض أو كله عن سؤالك كله ويدين دونه ورئيسك صوص عدا وعن دون إنه أريبا فربضن ودينا immigration كا ay kamid tahay iyo dhinaca nabadgelyada shaqooyinka iyo arrimo kale oo Soomaalida si gaar ah u khasisay. tan iyo kulankeena dabada wadayaal waraysi kana kala intaynu dib u kulmi doono waa Cali Xalaalo dhamaantii midka tagay sida iyo nabad geliyo.